duqa degmada berbera cabdishakuur maxamuud xasir ciidin ayaa agab ciyaareed ku wareejiyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee degmada sheekh munaasabaddan oo habeenkii xalay ahaa ka qabsuntay degmada sheekh ayaa waxaa kasoo qayb galay maayorka degmada sheekh ibraahim cabdilaahi cabsiye maayorka degmada berbera cabdishakuur maxamuud xasir ciidin qaar ka mid a murashaxiinta u tartamaya xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka iyo sidoo kale bahda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka saaxil ugu horreyn waxaa halkaasi hadal kasoo jeediyey maamulka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka saaxil oo uga mahad celiyey maayorka degmada berbera dhiirigelinta joogtada ah oo had iyo jeer la garab taagan yahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Mar walba dhallinyarada uu garab istaaga waanu la shaqeeyaa. Waxaan odhan karaa waana hiilka dhallinyarada. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad gudoomiye, waxaan ku leenahay soo dhowow mar labaadna soo noqon doontaa insha allah inaad halkaa hoggaan ka sii wado oo degmadanaasi hoggaamisa berbera. Aad iyo aad baan kuu mahadnaqaya mar labaad iyo mar saddexaad baad iyo labada xildhibaane kalaba. Marka hore halkan waxaa inoo fadhiya laba maayir oo qaaliya iyo musharaxiin kale oo weheliya. Marka hore labada maayir waa duceynaynaayo Ibraahim Cabdillaahi Cabsiiye oo anigu anaga degmadu inaanay marnaba ka maarnayn laakiin maanta aan sharaxnayn way inuu duceynaa in Ilaahay wax khayr qaba uu la kula siiyay inugu duceynayna. Cabdishakuur oo maanta aynu garanayno oo aynu ognahay inuu yahay qof maanta ama maayir aynu gobollada dheer nahay oo aynu ku faanayno, isagana waxaa nagu duceynaynaa in Ilaahay inoogu soo celiyo mar labaad degmada Berbera. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadal kasoo jeediyey qaar ka mid a murashaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland. Waxaan leeyahay dhallinyarada la guddoonsiinayo qalabka sportsguna iyaguna siday tahay inay u isticmaalaan uga faa'iidaystaan ciddii keentayna jisaayigeeda Ilaahay ka siiyo. Dee annaguna kolley waanu yaacaynaaye haddaad tihiin dhallinyaradii degmada sheekh mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waan idin mahadnaqayaa. Awood iyo cudud iyo cod iyo hiilba waanu idinka baahannahay. Waxa weyaan horta meesha sheekh la yidhaaha laba arrin bay ka dhisnaan jirtay. Beri anigu ardaynimadeedu waa soo maray, afar sannadood beerahaasaan joogay. Laba noocun bay ka dhisan tahay, sportiska iyo waxbarashada, tacliinta iyo ciyaaraha, labadaa waxun bay ka dhisnayd. Labadii waxna ilaa hadda way ka dhisantahay. Waa labada meelood, labadii meeloodba sidii si fiican bay uga dhisan tahay. Waxa in yar idinka yara yar garoomada oo waxaad moodaa in dee jagooyinkii idinku soo fideen. Berigii hore iskuul waliba garoon buu lahaan jiray, imika hal garoon waatan la wado, garoonkii kale iskandarigu lahaan jirayna xagga shishuu ka xigay berigii. Marka alxamdulillah rabbil caalamiin, hadday garoomadii jireen dhallinyaradina sidii ugu badan tahay magaaladii. Oo waliba mar walba marka iminka haddii la eego berbera iyo sheekh haddii la eego dee sheekh baa dhallinyaro badan. Marka saa loo eego magaalada maayorka degmada berbero cabdishakuur maxamuud xasan ciidin iyo sidoo kale maayorka degmada sheekh ibraahim cabdillaahi cabsiye ayaa gabagabadii halkaasi hadal kasoo jeediyey. Degmada sheekh ee caawa halkan isugu timi iyo bahda ciyaaraha haday tahay heer gobol yahay haday tahay heer degmada, waxaan doonayaa un in laba saddex qodob aan uga faa'iidaysto kuna keenana caawa. Degmadan waa degmada labaad ee gobolka saaxilee degma doorashaa, marka degmada berbera iyo degmada sheekh baa layihahdaa. Sheekh gobolku sheekh buu ku jiraa, haddii degmada sheekh la waayo gobolnimadu dib bay u noqonaysaa. Sidaa awgeed dhallinyarada reer sheekh waa dhallinyarada gobolka saaxil, waana dhallinyarada degmada berbera, waayo berbera iyo sheekh waa isku hal weeyaan. Halkan unbuu ka tegayaa, wuu ka shaqo tegayaa, waanu ka soo noqonayaa. Marka annagu halku dhiga dhallinyarada aanu leenahay ee aan horena ugu soo maamulay iminkana aanu saadaalinaynaa waxa weeye, annagu waxaan doonaynaa dhallinyaradu inay laba u noqoto: dhallinyaro waxbaranaysa oo usoo dadaalaysa, aqoontooda iyo cilmigooda ku dadaalaysa, iyo dhallinyaro shaqaynaysa. Uma baahnin dhallinyaro cidla iska taagan. Qof dhallinyaraa oo bannaan inoo jooga oo moralkiisa niyadiisu habeen iyo maalin warwarto uma baahni. Waxaan u baahannahay inay dhallinyaradu qaar waxbaranaya oo aqoonta iyo cilmiga maadiga iyo diinigaba inoo baranaya oo diyaar u ah inay mustaqbalka qabsadaan kuraasta iyo maamulada isbedelaya iyo wax inoo shaqeynaya oo ka shaqeynaya muruqa iyo gacanta ka shaqeynaya cilmigaa barteen ku shaqeysanaya. Marka hore waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera maayor cabdishakuur maxamed xasan iyo ninka midigtaniga xiga oo ah xildhibaanka golaha wakiilada musharaxa uu ah Aadan Cismaan Xarbi. Waxaan idin raacinayaa dhinaca Aadan, waa nin mujaahid ah.
Somaliland waa u mujaahid oo dee dhiiggiisii buu ka yibiyey Somaliland. Wuxuu u yibiyey dhiiggiisa inuu Somaliland xoreeyo. Maxaa ka qiimo badan? Idinku waa yarayreedeen, intiin halkaa caawa joogtaa ooda yarayreedeen, waxba ka garan maysaan. Laakiin sheekada aa ku maqasheen ma caawa maydaan jirteen haddaanu ninkaayeen ragga la mid idin xoreyna. Faisal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.